معنا نهج حياة جئنا تبصرة عن كل ضلال. السلام عليكم قصداني وهمد أوغا عبسيد بضن وأن لكل مي مركي عن جري تواني لبصنا وحن أها قور كلمة جعل وأن دوت كلها اللي تصدر تيدا صحيب أولا ما أنا اللحين أني كليا يعني سلع عيار جري وحن لها قور ير ومركز لح جري إهد وحين إهد متسي وحن وصن لكن أني ما أنا أغين هوين هوين ذكا مد أه واردين تيدا وحي وقادنا يذا إسبتالكا أني أنا وحن قصبنا إنا كلي قري جوغو وقتي قصنا وحي هيد ساعدي هلق ساعة وهوين نمو سلام مركزنا وحن أها قور اسكا عياري سوغوري قودا مركز عياري وين دالي kadibna waxaan iska fadhiistay fadhiga aniga oo madaxayga dagsaday aniga oo isku dayay inaan iska nasto wax yar waxaan dareemay in isoo galeeso dabeel aad u badan waxaan u maleeynaa in ay tahay kaliya dirishada laakiin dookadan inta waxaan dareemi karaa in uu yahay qof oo kaleeto isku dayayna inuu hadlo leertiisana aad ayaan u dareemay iyo culays badan ayaan booday cabsi aad u far badan ayaa iga gashay waxaan fiiriyay agaarheyga kaliya waxaan arki karaa in ay daaqadan furan tahay markastana si dabiici ah aan u furno waxaan isdhahay waa dabeeshas laakiin waxaan dareemay in dabeesha iga soo gaartay dhanka midig waxayna jirtaa dirishada dhanka bidix midas oona cabsi aad u far badan igu sii abuurtay anigoo aad u cabsanaya waxaan wixii hin sheegay ilaa markii imaadeen waalidkay waxaan isku dayay inaan u sheego hooyadeeda laakiin waxay dhahday adiga ayaa imagination sameystay ee waynaa iska deysaa filimaanta horka aad badsatay kadibna waxaan ogahay inay waxaan wax run ah ahaayeen sababtoo ah bilooyin kadib waxaan la jiifay hooyadeeda sidoo kaleeto walaasheedii aabahaygana waxay jiifeen qol kaleeto anagoo iskuurdeyno ayaa hal mar wax aan dareemay cabsi isla markaasna ka imaaneysa cod oo neefsasho ah laakiin dookadan wuxuu dhahay cadaab anigana aad ayaan u qeeliyey hooyadeedii way ag jiiftana way soo booday iyadoona habi siisay anigoona aad u ooyey waxayna ila dareemeen cabsi aad u fara badan waalidiinteeda tan waqti badan ayaa kasoo wareegsaday anigana waxaan ahaa 20 jir gurigaas horene ma aan ku noolin hadda waan kasoo guurnay laakiin waxay ugu abuurtay cabsi aad u fara badan oo waxay iga dhigtay in haween kaste busta awood badan aan ku dado madaxayga oo dhan macalaa dhigaha midaas oona iga dhigtay si aan u maqalno codkaas mar dambe maadan muuqaalkeena alaas ee ku ekiya kuma sida asxaab doosha muuqaalkan aad daawateen bal lagu cusubtaa jalankiina subscribe noosa like tan nagu dhiirigeli ra'yiga commenti ku sidiyo asxaabtana shirkareya like tan anoo muhiim mahadsanidiin.